مدنياش عقل قوضياشي قولها قورتيدا سومالي لان ويش قضوذو تاينة كشقيان نبتقريدا قران كسومالي لان نمر كانا كقيب قاتا حالا ضحا كالدوين نبتقريدا ايا ماانتا دودوذو حيكو صافصانيد سيدي لوغا هدلها نبتقريدا سومالي لان يكو عانا ماشي وحانا مدنياش عقل قوضياشي قولها قورتيدا سومالي لان وشير قدوميني قدومي يكو حيقين كوباضي قولها قورتيدا سومالي لان مدن سعي كام علي قار كميدو كهدلين وحي لاهدين horta in marka ugu horeysa loo yeero bara saabka caasimada sidoo xaafadaha gudii xaafad walba gudii bay leedahay xaafad walba gudii xaguliyo bay leedahay si amar loo siiyo qol walba xaafad balaba imi kala balaba waxa la yaa habeen dhaweed waxa la yaa xaafad iyada qol sheekh madar bay ka timi qolana xaganiye nayu hargeysa ka timi halka dhaxdayada la isku qabsaday ee bilays ku inta u taageeli maayo waxa marka loo baahan yahay in gudiyada xaafada la shaqo geliyo waa arin runtiisii runtu u baahan deeyeen waxa weeye waa national issue xal u baahan qaran marka waxaan leeyahay anigu kama marna siyaasadda waxaan hoos wada ognahay xisbiyada dhaqaalaha ka baxa waxa ay ku baxaan saddex xisbi kala reeb maayo anigu mid xukuumiya iyo mid mucaarida waxaan ku wadi dhaqaalaha ka badan waxay ku baxaan dhalinyarada qaybada dhalinyarada marka laga wacdiyayo anshaxun ay samaynayaan iyaa nabadgelyada waxaa loo baahan yahay inay jiraan in ciidanka nabadgelyadu طلب هيو عيد قولي الله قرآن بتقول لي هو عيد كان شحيين بتقول لي هو قولي هو قيب سن وحتى شحنا ده وح كم ده ده سيدنا نيوس على باب كم ده ده أما ده هو حيران يان أما تما هو حيران يان وح كم ده شحنا ده حق إن بتقول لي ده وهبي كي واحد مدعي الجروب السكوب حريه إنا ما لها قرابنا مثل كبتة لا جد لا جد ويكشرا ويسوي بعد يلا أشرا هبين كنا شرفا بيا والد في الموجة حكم بوليس كنا حلا إلي أنا وزارة الدماء قلوا هنا إن برات ما هذا طبق شو هو أي أجانا وهي الضلك واحد كلا سيابا وهي هيلة اللي بتجلي لك شو قلت له إن الطبقة وقفي سنة بالجروب ده هبين كيس كحرا الدراما ده بكون بدل على الدرايرة كف كشرايا بروح يكقطع وحاسة كدر لها een waayi gelinteenu goboladana deha ka wareeyso gudiyo laga sameeyo xaafadaha magaalada laascaanood waxa ka dhacaya waa in laga sameeyaa gudiyo oo odayaasha xaafadaha degan wixii qori watee xaafada dhexdeeda wax ku dilay ay ogaadaan ama wixii qalalaasa sameeynaya waa gobolada yaan anigu aad u sii saaraya een magaalada Hargeysa caasimadeenu aad iyo aad bay u shaqeysaa een waxaan ka dhiman nabadgelyadii way ka shaqeeyeen wadadii baan ka shaqeeyay waladii wadooyinka qaabilsanayd wadooyinkii kama shaqeeyeen waayo waa ubixii dalka waxaan uga hadlaynaa ay ugu soo celcelinaynaa waa ubixii dalka waa caruurtii bari dalka xukumi lahayd mustaqbalkii dalka dal walba waxa laga yeegaa ubixiisa dhalinyaradiisa iyo ubax soo kacay haduu xumaado waqtar bay leedahay booliisku hawsha in badan buu shaqo badan buu hayaa booliisku iyagii booliisku islay daray habeen walba isbacsanaya waxaa ba dhici karta xitaa xaafado qaar inaan booliisku geli karin ba ay nimanka ay xidheen oo cabsi daraaddood aan u geli karin haddii aan booliisku koox koox ahayn maba geli karo inta tare askar lagu dakhray askar wax lagu leeyeeyey haddaan ay koox koox u socon oo gaari wadanno hadday gaari kastaan guryaha ka geliyaan waalidkuna waxaad moodaa hawsha inaan wada shaqayn kala lahayn waxaan oran lahaa war waalidku meesha ay ka bilaabato idaabtu waa guriga haddii qof walba uu cilmihiisa daba galo oo kuu caal waayo yidhaahda in xidha in yar in xidha khalaaqdaba intuu bal hagaagay isbedelayo oo jeelka marka la geeyo wax lagu baro oo isa qofkii waa khalaaq ka soo baxo wax badan bay isbedelaya